السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كنا سلطان ميديا برو ندب بدن بينو كلام قنين سيدي رنتي عن هريدي كوشيجة لك هذا ودي شو النقطة ما أنت واحد يدي ولا قصة ير قصة ده سوى حكوس السدات كما أنت والدين تودنورين شركة مركا وحكر على ذلك مصر وشركة دبا مركا قصة يرو متقنا وبهن إن شهر الله سوقات ومقرنسا كفيل الله سوقات والله سوفريست شكله مركز سيدنا أبو العيسى نين بحاس كي سوي ميت كده دينو حكود مركا علي قلبي يو قلبي هيد أدو عصر كي يو قلبي كده دينو حكودي ما أنت ونسراعنا مقالة نقصة عشان سوى مركا فيرنا يا إنو بفرحات قلي يوم كده بنا انت قصة شيء قبل لي كور فير سبب حكوتني ورمايا ما أنت أنا جاي كحين دمرك كلك حي ترى انتو يا بابي ترى انت يا رجال قصك عابين تلقوا يقانه أنو دمر كلانا قانا مسكين بانا إني وأنا حسن بانا بدل ما أنا كنت شربة حاجات إيه تقدمني سادس رين تقص شوي كنت ورد دمر كلا كم هلا يه وحن كلا يروح هو يدابا من تكو بانو شلي بمو هذا لا ويسكيرا كشوع سنة ذي بس سويرا من تقانا يدا في سوير في الحد قري كدي من أنتو يا أبي ناكتي ماذا حكرت وكذي بروح كود وكرت في عم بعد تايت سنة مركي بتليفون بلورد تليفون كم مركي قبسه هو يدي بالله الله حكرو يقسم ريا عاو أنا دقو قرنت هاي وسي دياري dawa tanay islaantii yar dawa tiyaabtay way la yaab kuna warninkii oo maanta xagal soo qabtay adigu waa tagay islaantii waa kaxay dadna magaaladii baa wax loo soo wareegay sinniya wala soo baashaale suuq dhan baa lagu soo wareegay kadibna maqaaxida la soo fuliisto wala soo cashay cashadii markaa farxad qosol iyo mid qana wiilyo hooyadii wixii deeshay ka dhuxmari lahayd oo dhan ayaa markaa la soo wadaagay kadibna muddadii markay dhamaatay ayuu soo celiyay gurigii buu keenay gurigii markuu keenay buu markaas su'aal weydiiyay kuulay ma faraxsantahay dadna intii qosashay ee dhila dhalaacatay sabax tiray maanta waxay kamid ahayd farxadahayga farxad kamida waxay kamid ahayd maanta waxay kamid ahayd farxadahayga farxad kamida kadibna intii qoslay ayuu kuulay hooyo markalana balwaan ku casuumi dadna intii qosashay ku tiray maya hooyo markala ay casuumi ana markan casuumadiina qaba adiga iyo family-gaaga marba si fiican wada cashayn doona dabeetana intu qoslay ayuu ku dhahay way waan ka aqbalay adigu muddo ka soo wareegtay door blood back soo wareegay kadibna adigu door jarbe islaanta isku daydeen soo xidhis markastana wuxuu u sheegay inuu shaqeynayo inaan waqtiheen inay gabadha ka xanuunsan tahay adigu noloshiisi gaar ka hadduu isaga mashquulay muddadii markii soo wareegtay markaa hooyadii xanuun yar ku soo booday kadibna waqtigeed baa dhamaaday kadibna waa dhamaatay kadibna adigu geeri baa meeshii timid qoloobtii iyo dad ka garanaysa dadkii qofku wax ka dhintay geeridii markii dhamaatay kadibna waxa dhacday markaa in maalin iyagu guriga iska joogay isaga iyo xaaskiisa telefoon soo dhaco telefoonkii markaa lagu dhaabo cashaad maanta ku leedeen maqaaxiyaha ugu qaalisan aduun magaalada ee kaalaya detrinika uu yaaba ma sheefkii baa ku casuumay ma waxa ku casuumay asxaabtaadii ma yani ula yara yaaba qofka casuumay maanta isagii xaaskiisa kadibna adigu meeshii baa tageen inta la labistay cadar la isla dhacay kadibna meeshii baa kala tagay ba marka adigu cashadiiba loo soo dhigay adigu cuntadii lagu casuumay iyadoo marka aad dalab hore ahayd oo waqti badan ma taqaan loo sii diyaariyay kadib markii dalabku dhamaaday buu marka aad qofkii casuumay marka hareeraha la eego wal waay deetana waxa loo yeeray ninkii meesha waxa lagu dhawar kaalay de casuumadu iska cunowna yaa de qaba deetana wuxuu ku dhiyay in qof ba inoo yimid deetana warqad buu noo dhiibay marka hadaan iimaan waayay bay ahayd in warqada ma taqaan aad u dhiibto hadaan imaadana in ma taqaan warqadaasi ay maxay ahayd adaaniga siiso qofka markaa warqada keenay kadibna aru warqadii mu saafray waxa ku qoran xagga sare love win deetna waxa ku qoran hooyo waxa tahay qof qaaliya hooyo waxa tahay yani hooyo intii ilmiheeda maani kareyso duco u raacisay leedahay ilaaha waalidinteeda ilaaha awlaadada ku daa ilaahay oo intii hooyo ay u duceyn karto ilmiheeda kadibna xagga soo wax ku sii qoran markaa hadii aan maanta hooyo idila joogin macnaheedu waxa tahay inaanan adduunka maanta ku noolay laakiin haddaan joogo waaban jooga daanaa warqadda oo atante ninkii ku tirid haddaan imaado warqaday sii haddaan anugu joogina iyaga sii marka hooyo ku ducinaya awlaadaadan waxaan kaaga dhigayaa baare haddaba maanta su-aasha aan anugu idii ku wadaa waxa weyaan waalidiintiina goormaad xidhiidhisaan ma xidhiidhisaan waalidiintiina se hooyada xaggii kugu dambeysay mid baan idii sheegayaa maanta waxa idinka khayr badan adigoo 5 saacadood la qaata asxaabtaada 1 saacad hooyada la soo lugayso la sheekaysa si niyaa la soo sheekaysato 5 saacadood aad game ku qaadato waxa kaaga khayr badan 7 daqiiqo hooyada intaad meel fadhiisato aad casho quruxdan la cunto qulubteedana aad uraysato 5 saacadood aad la qaadato game iyo tiktok iyo waxaan loo joogin ama dad tiktok ka dhex qeylinaya waxa kaaga khayr badan hal
دقيقات هوية ذا كتر هذا كتر على سن يدا والدين تين حديري أنت مالد كوج ما أنت ونوري واحد كي يتجي يا دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.